حكومة إثيوبيا هي وجهة عدالس عالمي تاسو كوادن حيسادة كتاغن جيسك أفريكي ورحيسة صومالي إثيوبيا تاسو وقررت إشيسك سافقردك إيوذا قارين إثيوبي صومالي لان كاسو كوادنا إن إثيوبيا قونسي سندون تصومالي لان تابدل كين إثيوبيا شبط ورجيسك أديس ستاندريد وصوحيقان أي حوغا لغي إلى حكومة إثيوبيا هي قرين دولد إثيوبيا ميشي كساريسو qorshaha la xiriira inay aqoonsiiso Soomaaliland taasoo qayb ka ahayd heshiiska ee wada gaareen Ethiopia iyo Soomaaliland koodi bishii Janaayo ee sanadkan 2024 ila diblomaasiyadeed ayaa u sheegay majalada Bloomberg in xukuumadda Ethiopia ay wajahaysaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya gobolkii qaramada midoobay taasoo culayska ku sii badanaysa ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo la kulmay wajiga gabadh siyaasadeed tani markii heshiis isafgarada uu la gaaray Soomaaliland حكومه ايتوبيا ayaa doonaysa inay ka fiirsato qorshaha la xiriira aqoonsiga Soomaaliland si xal loogu helo khilaafka u dhexeeya xukuumadda Addis iyo Muqdisho xiriirka Soomaali iyo Ethiopia ayaa xumaada tan iyo markii xukuumadda Ethiopia ay heshiisii safgarada la gashay Soomaaliland kaas oo isu weyn u diido xukuumadda Soomaaliya wiilkaygiyo he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega